tirada ugu badan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horeeyay ee wadajirka ahaa. Kulanka wadajirka ah oo ay xarunta fiilaha Hargeysa ku yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ayaa la sheegay in lagu ansixinayo jadwalka doorashada gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo la qorsheynayo in bishan gudaheeda la soo gabagabeeyo. Waxaa jira walaac fara badan oo ay muujinayaan qaar ka tirsan mudanayaasha mucaaradka ah ee ka tirsan baarlamaanka 12aad, kuwaas oo sheegay inuu socdo abaabul ka dhan ah xildhibaanada, kuwaas oo loogu talagalay inay fowdo ka kiciyaan kulanka lagu ansixinayo xeerka doorashada labada aqal. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka 12aad oo qoraal ku baahiyey bartiisa xiriirka bulshada ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu abaabulayo xildhibaano fowdo ka kiciya kulanka baarlamaanka si doorashada gudoonka baarlamaanku dib ay ugu dhacdo, isla markaana ay dhacaan waxyaabo badan oo la isku khilaafayo. Waxaana uu sheegay in fowdada la doonayo in la isku dayo ay noqon doonto mid fashilmaysa, sida uu hadalka u dhigay, isla markaana uu sii raaciyey inay jireen qorshayaal kuwan la mid ah oo hore u fashilmay. Haddii bishan Abriil ee aynu ku guda jirno dhexdeeda la doortay gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa aad u yaraan doontaa cabsida laga qabay in bartamaha bisha soo socota ee May ay dunidu Soomaaliya ka jirto dhaqaalihii kabka miisaaniyadda, taasoo ah mid ka mid a walaacyada ugu badan ee doorashada Soomaaliya laga dhaxlay. Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xilligan adag ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo howlaha ka shaqaynta doorashada gudoonka labada gole ee baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya, kuwaasoo muhiim u ah jaangooynta siyaasadda cakiran ee Soomaaliya, taasoo imi ka taagan meel adag. Waxaa jira khilaafyo kala duwan oo ay qabaan qaar ka mid a dhinacyada siyaasadda ee kala aragti duwanaantu ay ka dhexayso, waxaana qaar badan oo ka mid a dadka falanqeeya siyaasaddu ay tilmaamayaan in xilligan haddii la muujiyo tanaasul siyaasadeed ay Soomaaliya ka badbaadi doonto dhibaatooyin burbur siyaasadeed ay ugu horreyso. Lama oga sida uu ku soo dhammaan doono kulanka mudanayaasha baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya, hase ahaatee mudanayaasha ayaa loo sheegay in guud ahaanba looga baahan yahay inay soo xaadiraan. Jiitan fara badan oo ka badan muddo hal sana ah ayay soo martay doorashooyinka Soomaaliya, waxayse hadda ku dhowdahay xaaladihii ugu dambeeyey. Wax ka yar 20 kursi ayaa ku harsan qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa diiradda lagu hayaa doorashada labada gudoon ee labada aqal, waxayna dadku si weyn u dhur sugayaan xilliga ay dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo shaqsiga ku soo bixi doona. Idaa Rosmagne, wararka laantaafka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.